munaasabad lagu dabaaldegay 60 sano guuradii kasoo wareegtay maalinta xurriyadda iyo midowga Soomaaliyeed ee 2 Luulyo ayaa ka qabsoontay degmada Galdhigobo waxana munaasabada kasoo qayb galay wasiirada labada gole ee dowladaha Puntland iyo Galmudug xilibaano heer federaal qaybaha kala duwan ee haweenka uqaal nabadoono iyo marti sharaf kale waxana munaasabada markii ugu horeysay ka hadlay General Ahmed Taajir oo furay munaasabada waan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay degmada Galdhigob oo intaas oo madax meelo kala duwan ka yimid ay caawa marti noogu yihiin lagu qabto xafladii sanad guurada lixdamaad ee Soomaaliya sharaf gaar ah u tahay degmada Galdhigob maamuus bay u tahay waa wax Ilaahay looga mahadceliyo sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay Ambassador Cabdisalaam Dhaban Cad oo ka sheekeeyay taariikhdii ay soo maray xilligii la taagay calanka dadkii shaqada ku jiray baan ka mid ahaa marka iyadoo la ogtiin in dhalo dhinac laga yimid oo israaci yimid waqooyi iyo koonfur la mideeyey waxaa jiray dadkoo dhan shaki baa ku jiray shakigaasi wuxuu ahaa haddii la gafo ama si xun loo socdo ama hadal xun lagu hadlo arrimaha dowladnimadana la kala noqdaa marka qof waliba wuxuu istiilayay xaggaaga yay ka xumaanin dowladnimadu oo aan lagaa qaadin waxaan garan caawi halkan waxaan u joognaa laba munaasabado oo muhiim ah oo isdul saaran waxaana nasiib u helay gobolkan Galdhigob gobol baan iri gobol waxa weeye farxad darteed ayaan gobol u iri haddii nin maanta caawa madaxweynaha halkan uu ka oran lahaa gobolkan Galdhigob horaa laga qorin lahaa markiiba horaa laga dhamayn lahaa laakiin tayda waxaa laga soo qaadahayaa nin farxad ay hayso oo ah yacni markaan fiirshay gobolka baaxadda uu leeyahay ama degmada baaxadda ay leedahay iyo dadka ku nool iyo sida ay ilbax u yihiin waa meel mistaahisha in gobol laga dhigo marka taas dowladaha ay u taalaa ugu dambeyn waxaa soo xiray xafladda xildhibaan Cabdirashiid Daahir Gaboobe waa in koonsalkii degmada Galdhigob la dhisaa sida ugu dhaqsaha badan waa in maxkamaddii Galdhigob la dhisaa sida ugu dhaqsaha badan waa in mashaariicda dhammaatay oo sida saldhigga iyo suuqyada sida ugu dhaqsaha badan loo furaa waa in degmadan xuquuq kasta oo ay ku leedahay gobolkan ay ka tirsantahay ka heshaa waxaan ku amaanaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani intii uu joogay tallaabooyin wanaagsan buu ka qabtay gobolka waxaan leenahay madaxweyne intaa ugala sii dhowo waxa kuu dhiman dhammaystir maantana gobolkaad joogtaa Galdhigobna waa ku sugaysaa waxaa kaloo madaxweynaha ka codsanaynaa si sharaf ku jidho maadaama magaalada warkeedu soo noqdo gobol iyo gobol iyo lagu ceshay magaalada gobol waa noqotay markaad timaad inaad gobol ugu dhawaaqdaa rajeyn Cabdisalaam Maxamuud Yuusuf TV-ga caalamiga ee Universal Galdhigob.